سلام الله عليكم كلنتي وناكسان خيارتنا كسو دو وادا تبنتين يولي باوركي وغوا وينا دوني دو كوبادا عاكتا شيكوين كيو غو حيساب بدنا يان سو عرورين دونا قوضا بدا برامج كينات كودا وان دونتان واد كيغا بوغان دونتان وحا كاميدا داني أولمو يولي با كوحدي سا برشلونة او هان جبا يا كوحدا كوبادا عاكتي ريال مدريد هبا كلان كا مركاسي كلاسيكو يتو دبات كدنبا يا عجيب كا إشان لغو هين دونو لمين يا مال او إساقوني يري مدريد ماها تانوغو في عن دوني دو لكن annaga ayaa ah miyey dhici kareysa madrid oo iyadoo marka bayaan ka soo saareysa rodrigo xaaladiisa miyuu ciyaari doonaa kulanka classico mise bedelka maxamed salah liverpool ay warkayso lagu la dhagan yahay iyo waliba sabab keenaysa inaan idhaahno kooxdaasi waa mid ku guuleysanaysa champions league aan ku hayo iyo waliba dominic sobozolay warkii ugu waayna heshiiska waalida ay siinayso kooxda kubadda cagta liverpool wiilka arnold markaasi qodobada iyo kuwa kale xiiso badan barnaamijkeena aad kaga boodan doontaan hadii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe noo saar si share gare barnaamijku waxaa markaasi tabagelinaya shirkadda islaamiga ee taqwa waa hay'ad markaasi hadii aad doonaysid inaad aadi dalka Saudi Arabia kuula diyaar ah in ay markaasi ku fududeyso airport-ka laga soo qaado goobihii lagu dejin lahaa lagu diyaariyay waliba xitaa meelo marka u dhadho masjidka xaramka barakeysan sidoo kale waxay sameynayaan hadii aadan awoodin inaad tagti halka oo cumro iyo xaj aad u tagi lahayd laakiin ehelkaaga aad rabtay in loo xajiyo ama loo cumreeyo iyaga ayaa u cumreynaya samarkaana wadaado iyagu hawshaasi qabanaya ay leeyihiin sidaas daraaddeed si aad ula xiriirtid nambarka shaashadda ka muuqda fadlan la xiriir soo dhowaada daawadayaal waxaa la soo saaray liiska xidigaha ugu fiican champions league marka toddobaadka champions league xidiga badan baa wacdiray markaanu ka hadlayno liiskan rag badan baa ku jiri kara weliba miyaarka lagu bixinayo xidiga ugu fiicanna su'aalo badan baa ka jira markaad fiirisid Bernin ayaa goosha loo soo qaatay Juventus ugu jiray inkastoo la garaacay isaga la siiyey Atlanta waxaa laga soo qaatay Hen oo isagu ah markaa center back Stonesna wuxuu ka yimid kooxda kubadda cagta ee Man City markaas xidiga Ristovski isagu waxaa laga soo qaatay Dinamo aan ka tagin Gutierrez waxaa laga soo qaatay nadiga Girona qadka dhacay waxaa la siiyey Rendris oo Milana, Brello oo Inter iyo Minamino. Halka waxaan ku tusinaysaa Minamino isagu in uu soo noqday Minamino wuxuu qadka dhacay ka qaatay xidiga badan oo Madrid uu wacdareeyay oo Joe Bellingham iyo rag kale oo Jude Bellingham iyo Ibrahim kale oo joogta. Xidiga qadka dhacay Pedri iyo Casada iyo ragii oo todobaadka wacdareeyay ayuu ka qaadanayaa Minamino iyo Rendris oo Milana. Labaduba marka waxaan ku tusinayaan wiilkan waliba tijaabadiisa Liverpool markay fashilantay kadib oo soo noqonaya weerarkana Vinicius Junior Durano Aston Villa iyo Ravinia oo isaguna wacdareynaya markaas marka unbelievable ayaa day kareysa waxa leeyahay toddobaadka ayay markaas shaqada toddobaadka ayaa siyaasada lagu soo saaray markaanu ka hadlayno Dani Olmo waxa leeyahay ninkan isagu wuxuu ka hadlayaa kooxda kubadda cagta Barcelona markaad fiirisid wiilkan Barcelona iska wuxuu ka hadlayaa kulanka xiisaha badan ee nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo Barcelona kulanka Clasico dabcan Real Madrid shan gol bay ku jiiday Dortmund kuwana Bayern ka weynayd bayba soo jiideen afar ku jiideen yani saddexii eber bay noqonaysaa saddexii eber baa labada kooxood bay ku badiyeen laakiin kuwan Bayern bay ka badiyeen kuwana Dortmund bay ka badiyeen Dortmund waa adag tahay laakiin Bayern markay timaado waa shaqo kale Santiago Bernabeu qacba laga soo kiciyay kuwaas kuwana garoonkooda bay keensadeen Olympico iyaguna waa ka adkaadeen laakiin ninka wuxuu yiri ciyaartan mid la mid ah ma jirto buu yiri cid musharrac u ah ciyaartan wuxuu yiri waa tan ugu fiican Yurub laga daawado annaga ayaana markaasi ay tahay inaan guuleysano waana suurtagal weliba taasi waa inaan muujinaa marka Madrid is diyaariya dadka ragu waa idin hanjabeene dabcan Lamin Yamal isagu waa soo hadlay ma qarsani marka mid baan idin sheegayaa buu yiri Barcelona waa naadiga ugu fiican dunida Real iyo kuwaan kala wadid iyo Liverpool iyo Arsenal iyo City iyo la jooga meeshiina la jooga annagu waxaan nahay kuwa ka socon kuwa kale uma dhihi kartid adiga toddobaadkan hadda Bayern saas u galay ma dhihi kartid rucbigii iyo argagaxii Barcelonada soo noqonaya markaa wada Hansi Flick soo celinaya wuxuu yiri guushan muhiim bay noo ahayd weliba natiijadan toddobaadkeena saas ugu cadareyno si wanaagsan baanu kusoo muuqanay marka la eego walwalbaa jira buu yiri wuxuu
يري وا صح ولول وا جيري كرا لكن ده كلسوني بدن بان دريمنا انغو ان ان هيسنا ماركاسي كلاسيكو يري مر كلسوني وين بان دريمنا او يري وحنا منسنا كوخدو او فيعان ان ان انغو ماركاس تاسن واجب ان ماركاسي جراوند غوديس كو موجينو ماركا حد اوناركي دونا وحي لي يمادان ريال مدريد بيان بي سو سارتي waxa kale ay saa wiilka ajeebka ee Rodrigo ninka waa dhaawacmay kulankii ugu dambeeyay idaacadda ka dhina Kubi waxay sheegaysaa 15 ilaa 20 cisho inuu u baahanay inuu isagu diyaar noqdo ninkan ayaa maqnaan doona 4ta kulan ee soo aadan Rodrigo 6-laad bisha October Real Madrid iyo Barca kulanka ciyaari doonaan kadibna Valencia 2da October kadibna 2da November oo la jeedaa 5ta November Milan 9ka bisha November Asasuna أفري لا تك بيشا كل ما دخل كديب لجنس أيو صن قدرنا واحد ترى حد يقول قال لوجو مرميو يقول إنه وعذرين كريان سوق كل يبسي أنا قاد مركزي هذا اللوجو ده قال لميو لبدا النادي إما جاست يونايتد النادي قال ليفربول لبدا النادي وحيين لبدا النادي وعدو ده قال لميو سمر كان عجيبة توتو ميركاتو ودن كاسيتريانيك وحكوا رمسا من جاست يونايتد يدون يسوق إنه قادته كبارت خيليا ليفربول waxa uu arkay kabaarad khiliye bedelka rasmiga ah ee Mohamed Salah kabaara waxa uu isoo kamid ah xilareedka la soo dhaafay kuugu ficna ogsoono Mohamed Salah oo heshiiskiisa 2005 ilaa ta ka dhici doona ayaa laga yaabaa in kabaarad khiliye isagu bedelo sida xogti ugu dambeysay ee tilmaamayso markaas xogaha soo baxay waxay tilmaamayaan in kabaarad khiliye aan markaas isagu nadiga Napoli uu u sheegay xilareedkii hore waa joogaya laakiin ma rabo aan inaan markaas sii fadhiyo marka wuxuu yiri sanadku xiga marka sanadkeenu baxay u moqon kareysa United iyo waxa isku haysta Liverpool marka shirkada Liverpool marka laga hadlayna sanadkan iyagu waxa lagu leeyahay waa tartamayaan waana sabab ay ugu guuleysan karaan ba jirta koobka horyaalka qaarada Yurub ee koobkii UEFA Champions League iyada Aston Villa waa labada naadi ee dibcaan lumin waxaan arkay Ingiriiska Faniola saddexdiisa naadi ba isku horeeyso koowaadii laba saddexad Aston Villa Liverpool iyo City way ku kala jirtay moqt inta uu soo jarabo baraha bulshada uu ku leeyahay Premier League iyo ay ku faanay reer Ingiriiska leen anagu waxaan nahay kuwa haysta oo rekordkan waa sidaas waxa uu ku dhex jiray male badi fiir aakhirka marka la gaaro adiga Premier League xilareedka markuu dhamaado eeg garow ugu dambeeyay Ballon d'Or ka Premier League koox ka dhisan inay qaado United 2009 almost anugi maalintaas dhashay maanta waa qaangaar anugi maalintaas dhashay waa qaangaar marka waxa lagu leeyahay nadii kubada cagta Liverpool iyo Aston Villa kogankoodu Liverpool iyo Champions League qaadi karta xilareedka laguna boqri kara sida kalmadu macna u leedahay marka aad fiirisid nadii kubada cagta Liverpool waxa uu hadal kula jirtaa qaadashada wiilka hadda ay ka shaqeynayso lagu magacaabo wiilka la yiraahdo Arnold waa mid ka mid ah ragga cajiibka ee dhamaanteen aan wada qireyno quality-giisa iyo sida Liverpool wiilkan muhiim ugu yahay laakiin hadii la waayo Madrid waa anfacaya ninka Madrid waa anfacaya hadii ay waayaan inay soo qaataan waa muhiim marka nadii kubadda cagta ah markaas Real Madrid waxa leeyahay Arnold aad bay u daneeyneysaa qaadashadiisa Uliba qandaraas wali ayaa hadda la siinayaa iyadoo sidoo kale wararka tilmaamaya heshiis 14 ilaa 15 milyan sanadkii lagu siinayaa ayaa loo bandhigi doonaa taasoo ka dhigan ninkan almost isaguna ogolaanayo isla markaana uusan ka hor imaan doonin dabcan Vinicius ayaa isagu loo doortay toddobaadka laacibkii ugu fiicnaa Premier marka Champions League Real Barcelona ayuu dood way ka keenay karaan waa dhigi karaan kan waa laakiin Vinicius عندنا لما بردي كان إن بابا بنا لبردي كان هاد وهاد كفي عين ما لها هاد يدكو إن تا تصوص عطان لما سو شرط تيجي دون تام بام فيلا يا رافينيا إنك استوى في عين لكن إنك أسكله وشجع كله مينيسيوس طلعت كان إنك أوفي عن جم مينيسيوس قال الله دورتي شغدي سقروح ده بدن والله جو أمانة إن مرجع وناركي دورنا nadii kubadda cagta ay markaas jelsi wiilkeeda ninki ahaa Nicholas Jackson waxa loo doortay lacibka Senegaleska ugu fiican ama Senegal u fiican ee dibadda ka ciyaaraya
best Senegalese player playing abroad for 2023-2024 ayuu isagu sidaas ku qaadanaya. Marka doona sii shar gareeya saacadda.